wada warka duhurnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombelka furuda wararka ugu dambeeyay waa duhurnimo talaada ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh ahmed oo ku wajahan magaalada johor isla markaasina doonaya inuu filo soomaaliya ka maroojiyo gacantooda dhismaha maamulkaas hirshabeelle oo laysku hadlaynaya si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa lagu tashanayaa in xildhibaanada la kala boobo madaxweynihii hore dowladdii ku meel gaarka ahayd sheekh shariif sheekh ahmed iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada johor ee gobolka shabeellada dhexe halkaasi oo laga dareemayo soo dhaweyntii ugu dambeyso aada u fara badan warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu sheekh shariif sheekh ahmed tegi doono gudaha magaaladaasi johor oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada hirshabeelle islamarkaasina filla soomaaliya fahad yaasin iyo madaxweyne farmaajo ay awood ku muquuninayaan sidoo kale ilo wareegyo muhiim ahi ayaa inoo sheegaya in madaxweynihii hore ee soomaaliya ka qaybgeli doono dhismaha dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaan arrimaha soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo dood xooggan ay ka taagan tahay sheekh shariif iyo xisbigiisa ama mucaaradka ayaa wata sanbaloolshe iyo rag kale oo la sheegay islamarkaasina lacagtii ugu badneed ayay ayagana dul dhigi doonaan siday u helaan maamulkaasi madaxweyne ay wataan ayaga si ay ula tartamaan filla soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda hirshabeelle ee ku sugan jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada hirshabeelle oo muddo fog wajahaysay dhibaatooyinka adag ayaa hadda ku jirta marxalad kala guur ahi iyadoo lagu muransan yahay qabsoomidda doorashooyinka maamulkaasi si kastaba safarka sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada nairobi ee caasimadda kenya oo uu ka waday kulamo siyaasadeed lama oga inuusan baluulsha la socdo hase ahaatee waxaa loo badinayaa inuusan baluulsha la socdo maadaama xisbiga madasha qaran uu ka mid yahay musharaxna uu yahay si kastaba ha ahaatee haddii sheekh shariif iyo mucaaradka ay kaga guulaystaan fahad yaasin iyo farmaajo magaalada johor waxay heli doonaan xildhibaanada maamulka hirshabeelle islamarkaasina madaxweyne ayaga daawacsan ayay heli doonaan dhinaca kale wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray dhuuse mareeb xubna ka socda beesha caalamka islamarkaasina uu hogaaminayo egega gaarka ah xoghayaha qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada dhuuse mareeb ee caasimada gobolka galgaduud wafdiga oo horkacayay james swama ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilada au midowda africa francisco maderi iyo igad jamaal xaaji axmed xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa waxaa garoonka dhuuse mareeb ugaas nuur ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo mas-uuliyiin aad u fara badan ujeedka safarka wafdigani ka socda qaramada midoobay au midowda africa iyo igad ayaa waxaa lagu sheegay mid ku qotoma arrimaha doorashooyinka 2021 siyaasadda iyo amniga sidoo kale qorshaha wafdigani ayaa waxaa qayb ka ah in dhuuse mareeb ay ka hirgelinayaan xarun ay leedahay qaramada midoobay taas oo laga hagi doono howlaha horumarineed ee ay hay-adaha hoostaga qaramada midoobay ka wadaan galgaduud iyo mudug wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale inta ay joogaan caasimadda galmudug kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda sarsare ee maamulkaasi soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo heshiis laga gaaray kadib shirar ka dhacay magaalooyinka dhuuse mareeb iyo muqdisho dhinaca kale xog hoose cumar finish oo xaalad caafimaad u jooga dalkaasi turkiga ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish uu arrimo caafimaad u jooga dalka turkiga wararka aan helayno ayaa sheegaya in guddoomiye cumar finish uu ku soo kacay xanuun la sheegay in uu ka dhashay dhaawac hadda ka horka soo gaaray madaxa gaar ahaan meel u dhow isha xanuun weyn ma ahan waa dhaawac mararka qaar ku soo kaca oo isha agteeda ahi waana firir aan la bixin karin haddana waa caadi xaaladiisa waxaan dhihi karnaa waxa uu u baxay hubin caafimaad oo keliya ayuu yidhi mid ka mid ahi shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha gobolka banaadir sidoo kalena aad ugu dhow guddoomiyaha dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay guddoomiye cumar finish ayaa ku maqnaa dalka turkiga waxaana la sheegayaa in uusan ilaa hadda imaanin cumar finish ayaa ka maqnaan shirar iyo munaasabadooyin ka dhacay magaalada muqdisho maalmihi tegay warbaahinta ayaa sidoo kale dhowr maalmood ka hor warisay inuu arrimo caafimaad dalka turkiga u joogo wasiirkii hore ee waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax barre islamarkaasina wasiirada aan lagu soo darin xog xasaasiya fahad yaasin iyo madaxweyne farmaajo oo ballantii uga baxay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali guudlaabe islamarkaasina khayaano culus ka wada maamulka hirshabeelle ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalk soomaaliya ay wadato musharax aanan ahayn cali guudlaabe kaas oo aan weli la shaacinin
أجاسيم فهد ياسين إيه مدحوين فرماجو وحي حري بلان أولاق غلين مدحوين كوحيقين كيرشبيل علي قود لابي إني كو تاغيري دونان دور الشادة أو دوان جلي دونا تاس أو بدل كيدا أي أساقانا كربان إن أو كلا شقيا يدب أسو دور الشادة مدحوين فرماجو إسلام مركاسينا بار لابان كمامول كيرشبيل جبي أهان بو هوسكينا مدحوين فرماجو فهد ياسين أو أقف إسر رحق بدن أو حل ميل كليا آنان سياسة دكا أبارين أيا حد لأغادي إن أو وطمو شرح قرصون أو رير هيران أهي كاس أو كدو نيا إن أو كد نبر جبيو مدحوين كوحيقين كهير شبيل علي قود لابي سياسة فهد ياسين أيا أهدي أو كول در ريس تمو شرحي سقرصون إسلام مركاسين نين كلاباد أو لغا يابا إن أو نغدا علي قود لابي كومانا شاكتو سي لوغو فشادو دانو سياسة ديت أو أح ديبو سو دور شاد مدحوين فرماجو وفتي بلارون أو هقامين يا وزير كارمها قدها أيا لفيل يا إن أو غارو مغالة بلدوين سي أو غاسك بيش حواد لو أو قنعيو دولة فدرالك سوما عليا وحي ودا مشرح حواد لا تاغيرو نقالنا اي كو بخينيسو سداسي درتيد انو اوغلادو ان سي سيمن لوغو ترتمو كرسيغا مدختنمدا هيرشبيل سداسي ايا لوغو بلماي بيش حواد لا ايا ايدا او اركتا ان هدي لا ترتمو ان اي غوبتا غوشا كا سو قادي كارين ماداما اي اوغتahay سدا اي او كلا فوغيين قبايلدا كلا اي لا دغن هي غوبلكا هيران بيش حواد لا ايا انت بدن مرور ستاي تلدا غوبلكا هيران iskana dhaadhicisay in qabaa'ilada la degan ay yihiin kuwa ayaga ku hoos nool taas oo ka liftay kala fogaanshaha xawaadle iyo 19 qabaa'il ee dega hiiraan lama oga qorshaha qarsoon ee Fahad Yaasin inuu ka warqabo Cali Guudlaabe maadaama beesha abgal siyaasadooda badana aysan lahayn dhaqan ballanka bax ah ama qiyaamo qayaxan sida looga bartay madaxweyne farmaajii Fahad Yaasin si kastaba ha ahaatee dadka inta badan ayaa iminka waxay hadal hayaan in Fahad Yaasin iyo farmaajii ay wadaan Cali Guudlaabe hasa ahaatee waa ay ku danaysanayaan waxaana macquul ahay inuu meeshaasi ka soo baxo mid ay wadato filla Soomaaliya sidii ka dhacday galmudug dadka inta badan waxa ay sheegi jireen in filla Soomaaliya ay wadato dad kale oo ku jira qorqor isla markaasina qorqor ayaa ku soo baxay si kastaba ha ahaatee ballanka baxa weey yaqaanaan Fahad Yaasin iyo farmaajo dhinaca kale wasiirkii ugu horeeyay ee ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Roble oo xilka la wareegay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta wasaaradda warfaafinta ayaa bogaadiyay shaqooyinka uu soo qabtay wasiirkii hore ee xilka laga wareejiyay Mr. Maareeye waxa uuna kula dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda in ay sii wadaan qorshaha dib u habeynta warbaahinta qaranka iyo xoojinta isku xirka warbaahinta iyo dawladda wasiirkii hore ee warfaafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka warbixiyay shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uu soo qabtay intii uu xilka hayay iyo kuwa horyaala wasiirka cusub waxa uuna ku booriyay si anbaqaadida howlaha culus ee hors ee u harsan wasiirka cusub ee warfaafinta mudane Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay in uu sii anbaqaadayo qorshayaasha lagu horumarinayo warbaahinta dalka iyadoo xoogga la saarayo doorka wacyigelinta ee warbaahinta dawladdu ay ku leedahay midnimada la dagaalanka fikirka xag jirnimada iyo kobcinta tayada saxafiyiinta Soomaaliyeed ayuu yiri wasiirka cusub munaasabadda xil wareejinta kadib ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka si uu u dul istaago hannaanka shaqo iyo xaaladda howlwadeennada wasaaradda